تراما ayaa ku guuleystay israabreebka xisbiga jamhuuriga gobolka New Hampshire. William Ruto ayaa xisbigiisa ka codsaday in la fuliyo ballanqaadkiisii doorashada. Baarlamaanka Turkiga ayaa ansixiyay ku biiritaanka Sweden ee ururka NATO. Kulanti wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka habeenimo aynu ku horeyna dhanka iyo magaalada Muqdisho. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyay oo waliba cod aqlabiyada u qaaday wax ka beddelka habraaca dastuurka Soomaaliya oo barihii u dambeeyay isagu dood ka taagnayd. Dhinaca kalena xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa iyagu wala arrimahaasi ka muujiyay. بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العلي العظيم أجزاك عن تألوت يا سنة ثلاثة فقية بغل إسدتن بغل إسدتن إي أفره اللبان وقلها الشعب كأه صدن إي اللحي سنة أجلد هلا قيبي أحد لما نذا فوق وذانا هجو جيان فوق لما نقلين ما أنت وحلو فردي أن الدستور كي ماها وحلو فردي كلية لغا حد دونا حبراعة لور كان قفوت وفوضة ودور كود ومجر له لما نذا شرفت الله سنة ترد شرفت الله وحان ربا إنا تقي ستان وركا إن مكان يا إذن بوجنين دات وحكا الوتوية شغل أمت الصومالية أنا أقول أرني بانفولينينا دالكينا بدبادينينا وحان ربا انت اقول هلبان اذا ايسا نترضى الا ان سهي اقول قانت هتاقين هلا صوت ريو هلا صوت ريو هلا صوت ريو اوكي ديجيا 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 انت ديدي انت ديدي انت ديدي انت ديدي انت كا مستي انت كا مستي اوكي نتيجه السوق بها اذا فهذا ما تصل كورم كوحها بقول سيدتن يا افر او قلع الشعب صدن اللح oo aqalka sare ah ee waxa ogolaaday golaha shacabka 480 aqalka sare waxa ogolaaday 21 sida daraadeed waa ansax isagoon waa inoo xirin yahay gudoomiyaha bangiga dhexe ee Soomaaliland ayaa isna soo bandhigay qorshihiisa ku saabsan sanadka cusub ee 2024ka akan wariyay Sakariye Xuseen gudoomiyaha bangiga dhexe ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa maanta soo gabagabeeyay kulan laba cisho socday kaasii oo uu socday saraakiisha bangiga dhexe ee Jamhuuriyadda Soomaaliland kulankaasi oo daaranaa dib u eegista waxqabadkii sanadkii tagay ee 2023 iyo soo bandhigida waxqabadka sanadkan 2024ka munaasabadda ayaa gabagabadii waxa ka hadlay gudoomiyaha bangiga dhexe waxana hadaladiisi kamid ahaa in maanta halkaa ku qaadanay in maanta logikiisa aynu halkaa ku soo xidhanaa waa dee bangigeennu sanad kadib iyo financial sectorka Soomaaliland ba sida way kaan doonaan marka waxaan leeyahay shaqo wacan insha allah qorshayaasha halkaa amba shaqada halkaa inuugu jirtay ee 830 activities ah haddaan dheeraadba ku soo kordhin waxa laynooga baahan yahay inaynu maanta laga bilaabo ilaa maalinta aynu dib u eegidooda sanadka dambe u fariisanayno in wax waliba haddii la haydmo qaybteeda qaadato ama qayb waliba qaybteeda qaadato waxaana inoo slogan aanba inoo shicaara waa team woga aynu ku soo gebagabeynay bila aadanka amba de organization marka laga hadlayo challenges waa iska jiraya laakiin challenges waliba wuxuu leeyahay xal wixii challenges insha allah inaga hor yimaadana xuluushooda inu raadin challenges kuna waa inuu noqdo learning process aynu wax ku qaadanayno marka institution ku
وحكو هرمرا وحوي no struggle way و peaceful organization team work قعمايس هيا يقف كي حاجة دبوي شيء ذي إير لبين إسكا قبرنا إن شاء الله ما بتشير أيه وينو صحنا ينقو فوري ما ينه وينو صحنا سو تيم كوكا من نقطة إن شاء الله نيجا ما من نقطة يو حن بنور الله وحن هلك صوح لنا قرشه إني سنتك لبكون يا فريلاتنك إن شاء الله أنا وحوي مركب واحد دور كا عشكم تسكي إني صور ورسيسك صود بريدو أيه نودق إنجلينا إن شاء الله سيدايا سند ونعكسن يشقى ونعكسن هول باي نوت الله إلهنا سبحانه وتعالى وحكر جينا نينو نواسطرو توتي وحلوين وحل قرن سكري حسين علي شكال تي في هرقيسة وزيرك وحبراشادة دولة ديغانك صومالي دا اياك وربحية قيمين تايو وليبا وحقابت كاللحدي بلو دودن بيي اهوله وزارة ديسا منو حسين ايا وربحين انو قضي هارسي wasiirka xafiiska waxbarashada dawladda deegaanka Soomaalida mudane Cabdullaahi Cabdi Aadan ayaa ka warbixiyay waxqabadka 6 bilood ee sanadkan 2016 ka ee sanadkan 2016 ka tirsa taariikhda dalka Itoobiya la wasiirka xafiiska waxbarashada ayaa ka warbixiyay mashruucaha qabsoomi 6 bilood ee sanadkan 2016 ka si kooban soo dhigi doona waxqabadka 6 bilood xafiiska marka sanad dugsiyeedka 2016 ka waxa la socotaa وحنت بظن رسامي عبابلي وعيقرين لحق الحق برشدة يقاب كي وحب رشدة وأوفر لها مركب باب الكاس نمان دقموين كي من غرين كي بالغة سمعين وحانو قادر في مكا شر قلمو كل دوان بعلا قبطر بس كلو عيقرين هايو لقا مشاريع لا فيسكو هو لا لاتيف زي المشروع وقوة دولد يقوة كبحسن بعا صدو حتوان دوكسي هاي با كاملة دوكسي يسري بلي با كاملة مشاريع لفسو دكمي دا حب رشدة قبل داري دولا دا كاملة إلى أفضل دكسيو الضيع ترى ودكسيو صراحة كاملة وحايدنا كتشبتي اسمها دكسيو صريح قلتشي يبلارة دكسيو صريح قلتشي هي أفر اسمها دكسيو وهذا مش انفورميشن فوضة أفر يعني دقموع وعيقنا كاملة مركة مش هلا على السفر عنده وصعدان قاركود ويدا ماذين ولولا دكسيو لقد سيه قلتشي ويدا ماذين وحاك رو دماذين دكسيو ويجب كنا قبل شيء ليش كوني كنا كاملو ترى قالوا وحيد أنا قبل جلوك دو دوسي فيتو يدوسي سا بوردينغ قلافة يا ما كنا حكينا إن نحن بلاد فود نوصي سنت بدل مشاغل سمع خشوها إن وحب الله لقى قبطه وخشوا عين لما لنا لما يصير قال هن دوسي هوي قاع سمع كاس ويرانشن دوسي هوي أيوة سمح برشلو بلا ما نوركم يو تدري تبانك wasiirka ayaa ka dhawaajiyay in sanadkan dib loo furay 4042 dugsi oo isugu jira dugsiyada hoose kuwa dhexe iyo waliba kuwa sare waxa kale oo wasiirku sheegay in sanadkan si toos ah loo diiwaan geliyay 1,85,804 arday marka sanadkan waxa dib loo furay 4042 dugsi oo isugu jira dugsiyada hoose dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare sidoo kale waxaan dib u furay xarumaha bulshada gaweyn oo ilaa 6,085 xarumada een iyo xarumahan baaya gaartada baaya gaar qabto dugsiyada dhaxdoon gobolaysa ka shaqeeya waxa la hawlgeliyay macallimiin ilaa 23,700 kontoneysaan macallim oo heerka aqoontooda iskugu jirto shahaado labaad heer jaamacadeed diploma ilaa certificate ama shahaado tiicayda sidoo kale waxa xarumahan shirkadda weyn ka faa'iideysa oo wax ka bartay ilaa 4,700 arday ee waxbarashada ardayda baaya gaar qaban waxa iyaduna la diiwaan geliyay 2,104 marka taas waxay ku timid abaabulkii iyo wacyigelinta ballaana la sameeyey waxbarashona si habsama leh ayay u socotaa dhanka manhajka markaad eegtid sanadkan 2016 waxaan beenay dugsiyada ku yaala magaalooyinka degmooyinka ilaa 1,453 notebook kuuriyada waqooyi ayaa gantaala ku riday dhinaca badda jarida new york times ayaa sheegaysa inuu soo badanayo khataraha ka iman kara waddankan ku hubaysan nuclearka xilli ay dunida indhaheedu ku sii jeedaan colaadaha ka taagan ukraine iyo waliba bariga dhexe
markaysku wuxuu iftiimiyay qaar ka mid ah waxa ay waqooyiga Kuuriya dhawaan sameeyay oo ku saabsan xisada isagoo xusay inay boqolaal madaafiic ku garaacday biyaha u dhow jasiiradda xuduudaha Kuuriyada Koonfureed. Kuuriyada Waqooyi ayaa dhawaan tijaabisay diyaarad dharoon biyaha hoostooda quusta si ay uga hortagto maraakiibta ciidamada badda ee Mareykanka. Wargaysku waxa warbixin uu qoray ku sheegay in durbaanka jabhada cusub uu ku soo beegmay xilli Washington iyo xulufadeedu ay ku mashquulsan yihiin dagaalada ka socda Ukraine iyo Bariga Dhexe, taasoo keentay ay falanqeeyaasha shisheeye ku tilmaameen in Kim uu xayndaabkii kasoo gudbay. Waxaa la aaminsan yahay inuu soo kordhayo is soo dhowaanshaha u dhexeeya Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka, taasoo ka caawisay Putin inuu helo madaaficda iyo gantaalada loo adeegsado dagaalka Ukraine. Waqooyiga Kuuriya ayaa diiday baaqyo isdaba joog ah oo ka yimid Washington oo ku saabsan wadahadallo. Dhanka diblomaasiyadda, Kim waxa uu cadeeyey inaanu hadda u arag Mareykanka saaxiib goorgoortan lala geli karo. Marka la eego mowqifka Shiinaha, qoraagu wuxuu xusay in laga yaabo inay cadaadi saarto Kim si looga fogaado dagaal ka dhaca gacanka Kuuriyada. John Taylor, oo ah professor cilmiga Shiinaha ka dhiga jaamacadda Yonsei ee magaalada Seoul, ayaa sidaasi aaminsan. Bajalada ayaa kusoo gabagabaysay laba warbixin ay soo saartay iyada oo sheegtay in Mareykanka uu muddo dheer ku tiirsanaa Beijing si loo xakameeyo Kuuriyada Waqooyi. Shirkada isgaarsiinta Ethiopian Telecom ayaa sheegtay inay macaashday dhaqaale gaaraya ilaa 11 bilyan oo bir oo lacagta dalka Ethiopia 6 bilood ee u dambeysay. Waa tan fahimay Ibrahim oo warbixinta soo jeedinaysa. Shirkada Ethio Telecom ayaa sheegtay in 6 bilood ee la soo dhaafay ay faa'iido dhan 11 bilyan oo bir heshay. Madaxa shirkada Ethio Telecom Tamro ayaa warbixin uu soo saaray kaga hadlay waxqabadka shirkada ee 6 bilood ee la soo dhaafay. Waxa uuna sheegay in dakhliga soo gala uu dhan yahay 42.9 bilyan oo bir. Waxa kale oo jirta 84.7 milyan oo dolar oo lacago qalaad ah, ayuu yiri. Tirada macaamiisha ayaa gaadhaya ku dhawaad 74 milyan. Maamulaha guud ayaa sheegay in tirada dadka isticmaala telefoonada ay gaareen 41.1 milyan. Waxaa kale oo shaaca ka qaaday in 1.9 trilyan oo bir ah loo sii daayay telefishinada. Imikana dhanka ayaa Mareykanka. Madaxweyne hore Mareykanka Donald Trump ayaa ku guuleystay isreebreebka xisbiga jamhuuriga ee gobolka New Hampshire. Trump ayaa ka adkaaday gabadhii la tartamaysay oo la yidhaahdo Nikki Haley, oo iyadu gashay kaalinta labaad kadib markii uu isagu tartamihii saddexaad ee gobolka Florida uu dhawaan halkaasi sheegay inuu tartanka ka hadhay. Trump iyo Biden ayaa la filayaa inay fowdaystaan markii labaad doorashada soo socota oo la qaban doono November sanadkan. Imikaynu ku jirno Trump ayaa ku guuleystay doorashadii isreebreebka ee New Hampshire ee xisbiga jamhuuriga uu kula tartamayay safiirkii hore ee qaramada midoobay Nikki Haley. Guushan oo ah tii labaad Trump kadib tii Iowa isbuuca hore ayaa ka dhigan tallaabo dheeri ah oo u goostay tigidhka magacaabista xisbiga doorashooyinka madaxtinimada ee la qorsheeyey bisha November ee soo socota. Trump waxa uu kor u qaaday fursadaha uu ku heli karo taageerada xisbiga jamhuuriga markii saddexaad oo xidhiidha. Haley oo 22 jir ayaa qiratay guuldaradii kasoo gaadhay Trump, balse waxay xaqiijisay inay tartanka sii wadi doonto ilaa dhammaadka iyadoo ka digtay isla waqtigaasi in magacaabista Trump ee xisbiga jamhuuriga ay la macno tahay in madaxweyne Joe Biden uu mar kale guuleysto. Trump ayaa sheegay in dimuqraadiyiintu ay egyihiin qofka keliya ee jamhuuriga ee ka adkaan kara Joe Biden uu isaga yahay. Isla markii qiyaasaha warbaahinta la soo saaray guushii Trump ee New Hampshire ololaha doorashada ee madaxweyne Biden ayaa u tixgeliyay in guusha madaxweynihii hore ay la macno tahay in helitaankiisa magacaabista ee xisbiga jamhuuriga ee doorashada madaxtinimada ay ku dhowdahay dhammaad. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in dimuqraadiyadda iyo xorriyadda shaqsi ahaaneed ee Mareykanka ay halis ku jirto kadib markii uu Trump ku soo baxay isreebreebkii xisbiga ee New Hampshire. Dhanka kalena Biden waxa uu ku guuleystay isreebreebka dimuqraadiga ee isla gobolkaasi talaadadii isagoo garaacay laba qof oo la xafiiltamayay sida uu sheegay NBC News, iyada oo lagu maxkamadaynayo kiisas dembiya oo ay ku jiraan dokumentiyo sira iyo inuu isku dayay inuu baabiyo natiijadii doorashooyinkii hore taasoo lagaga adkaaday. Mareykanka ayaa duqeyme ka geystay dalka Ciraaq, wuxuuna ku dilay jabhado ama maleeshiyaad reer Ciraaq oo halkaasi ku sugan oo la sheegay inay xidhiidh la leeyihiin dalka Iran. Barihii u dambeeyey Mareykanka ayaa duqeynayay wadamada Ciraaq iyo weliba sidoo kale Yemen halkaasi ku kala sugan yihiin jabhado xidhiidh la leh.
dalka Iran waata markala fahim Ibrahim Mareykanka ayaa duqeymo ku dilay maleeshiyada Iran taageerto oo ku sugnaa Iraq. Xogayaha difaaca Mareykanka Lloyd Austin ayaa sheegay in isaga iyo madaxweynaha Mareykanka Joe Biden aanay ka waaban doonin qaadista talaabo lagama maarmaan ah si loo ilaaliyo danaha Mareykanka. Mareykanka ayaa ku dhawaaqay in ciidamadoodu ay weerareen saddex xarumood oo ku yaala Iraq oo ay adeegsadeen maleeshiyada ay taageerto Iran. Xogayaha difaaca Lloyd Austin ayaa sheegay in weerarka isku dhafka ah lagu bartilmaameedsaday koox maleeshiyada weerarada saxda ah ayaa jawaab toos ah u ah weerarada Mareykanka iyo xulufadiisu ay ka wadaan Iraq iyo Suuriya ayuu yiri todobaadkii hore dhowr askari oo Mareykan ah ayaa lagu dhaawacay weerar gantaal oo lagu qaaday garoon diyaaradeed oo ku yaala galbeedka Iraq saraakiishu waxay sheegeen inay ku socdaan qiimeynta dhaawaca maskaxda taliska dhexe ee militariga Mareykanka ayaa xilligaasi sheegay in maleeshiyada ay taageertay Iran lala beegsaday saldhig ciidan ee cirka ah kooxda iska caabinta islaamiga ah ee Iraq ayaa sheegtay mas'uuliyadda weerarkaasi sida uu sheegay macadka Washington kooxda ayaa soo ifbaxday dabayaaqadii 2023 waxayna ka kooban tahay dhowr kooxood oo hubaysan oo Iraq xulufa ah waxay qaaday weerar kale oo ka dhan ah ciidamada Mareykanka toddobaadyadii la soo dhaafay fahamka toddobaadka ee weerarada gantaalada bariga dhexe war qoraal ah oo uu soo saaray Mr. Austin waxa uu ku aamanay xirfadnimada shaqaalaha militariga Mareykanka ee qorsheynta iyo fulinta weeraradii ugu dambeeyay ee Iraq isagoo sheegay inay qayb ka tahay dadaal lagu doonayo in lagu sii wiiqo hoosna loogu dhigo Mr. Austin waxa uu carabka ku adkeeyay in isaga iyo madaxweynaha Mareykanka Joe Biden aanay ka waaban doonin qaadista talaabo lagama maarmaan ah si loo ilaaliyo danaha Mareykanka. Mana doonayno inaan sii hurino colaadda gobolka. Waxaan si buuxda ugu diyaar garownay inaan qaadano talaabooyin dheeri ah oo aan ku ilaalinayno dadkeena iyo hay'adaha. Waxaan ugu baaqaynaa kooxaha iyo maalgashiyeyaasha Iran inay si dhaqso ah u joojiyaan weeraradani ayuu yiri. weerarkii sabtidii lagu qaaday garoonka diyaaradaha Al-Asad ayaa daba socday duqeyntii horaantii bishan iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Mareykanku ay ka fuliyeen magaalada Baqdaad ee dalka Iraq halkaasi oo lagu dilay hoggaamiye kooxeed taageersan Iran ciidamada Mareykanka ee ku sugan Iraq iyo Suuriya ayaa 19 jeer waxay weerar kooxeed xiriir leh Iran iyo markii uu bilowday dagaalka u dhaxeeya Israa'iil iyo Gaza bishii Oktoobar ciidamada Mareykanka iyo xulufadiisa oo ay ku jirto UK ayaa soo farageliyay inay joojiyaan weerarada gantaalada ee xuutiyiinta ee maraakiibta caalamiga ah ee ku sugan badda Cas ugu dambeyna baarlamaanka dalka Turkiga ayaa ansixiyay xubinnimada ku biirista Sweden ee isbahaysiga NATO. Arrintan oo muddo soo socotay ayaa imika Sweden waxay qarka u saaran tahay inay ka mid noqoto isbahaysiga Waqooyiga Atlantic ee NATO. Wadanka Finland ayaa isagu horay ugu biiray kadib markii ay u ogolaadeen wadanka Turkiga iyo wadanka kale Yuruba. Sweden ayaa imika naawileysa inay xubin buuxda halkaasi ka noqoto wadamada Finland iyo Sweden ayaa iyagu loo yaqaanay inay yihiin wadamo dhaxdhaxaad ah intii uu socday dagaalka qabow balse markii uu Ruushku ku duulay dalka Ukraine ayay dalbadeen inay ku biiraan urur weynaha NATO baarlamaanka Turkiga ayaa ansixiyay ku biiritaanka Sweden ee NATO habraac dib u dhac ku yimid in ka badan hal sano taasoo caqabad ku ahayd dadaalada reer galbeed si ay u muujiyaan adkaysiga ku aadan dagaalka Ruushka uu ku qaaday Ukraine codsiga Sweden ee ku biirista isbahaysiga waxaa ogolaaday 2078 waxaana ka soo horjeestay 5-10 kadib markii ogolaanshiyo uu ka helay madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan. Erdogan ayaa la filayaa inuu saxiixo dukumeentiga ansixinta codsiga Sweden ee ku biirista ururka maalmaha soo socda. Sweden iyo Finland ayaa si wada jir ah u codsaday inay ku biiraan NATO si ay uga jawaabaan duulaanka Ruushka ee Ukraine 2 sano ka hor. Ra'iisul wasaaraha Sweden ayaa soo dhaweeyay ansixinta baarlamaanka Turkigu uu ku ansixiyay xubinnimada Sweden wuxuuna ku qoray madasha X maanta waxaanu hal tallaabo u jirnaa inaanu xubin buuxda ka noqono NATO. Xogayaha guud ee NATO ayaa isna sidoo kale soo dhaweeyay tallaabadan isagoo ugu baaqay Hungary inay ku dayato Turkiga. Sweden iyo Finland ayaa waxay raaceen inaanay cidna la safan xilligii dagaalkii qabowbaa ee u dhexeeyay midowgii Soviet-ka iyo reer galbeedka. Laakiin dagaalkii Ukraine wuxuu beddelay xisaabtii juquraafiga wuxuuna ku khasbay inay ku biiraan ururkan. Turkiga ayaa bilowgii diiday codsiga Sweden ee xubinnimada NATO sababo la xidhiidha in Sweden ay gabaad siiso kooxaha Kurdiyiinta oo ay Ankara u aragto argagixiso. Sweden ayaa mowqifkan kaga jawaabtay inay xoojiso sharciyadeeda la dagaalanka argagixisada waxayna sidoo kale qaaday tallaabooyin kale oo codsaday Erdogan. Intaa kadib Erdogan ayaa shuruud kale ku xiray taas oo ah
إن مرايكن كو غلادو إن لغي إبيو ديارة ها F-16 ولدا مرايكن كو مدي دنا إن لغي إبيو ديارة ها نانكرا برسا كونغرس كا إيا إلا يهدا دي دن أرما سياسة دادو أغو هرويو حيسا داودا حيسا توركيغا يا غريغا أو سيدو كلا حبين كا ناتو حوغا يها ريما ها ديبادة مرايكن كا أنثانيا بلينكنا يا كوار غاليا توركيغا لباب باقاشا وكو تغي سادح دي بلو دي ودن بيسي إن أنسحين تا عوسيغا سويدن أي دابعن دون تو موقف كا كونغرس كا أجاك داوضي لنتاسي وحاكو دنوركي هابين ما ينتينو دي بكل مينة سيداسيو أمان الله